Soomaaliland ayaa waxay cagta saartay wadadii halganka iyo midnimada kadib markii maalintii shalay ahayd. Ciidanka qalabka sidaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka soo baxeen qaar ka mid ah fariisimada bariga Sool. Shacabka iyo madaxda oo isku dareen waqtigan jaanta isla helay ayaana si wada doonaya in la gaaro garowga iyo xuduudka Soomaaliland. Haddaba tallaabooyinka la qaadi karo ee u qorshaysan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland maxay? Kulankii ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirho iyo madaxweynaha Soomaaliland ay hoggaaminayeen maxaa ka soo baxay? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed ciidanka Soomaaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intaba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda magaalada Lascaanuud ee xarunta gobolka Sool iyo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si lama filaan ah uga soo baxay fariisimo bariga Sool ku yaalla maalintii shalay ahayd. Taasi oo ilaa iyo hadda si wada jir ah loo baadhayo sababta keentay ciidanka qalabka sida inuu si lama filaan ah uga soo baxo fariisimadii waaweynaa ee uu ku lahaa bariga Sool. Mucaaradka iyo muxaafidka oo si weyn u kala fogaa muddooyinkii ugu dambeysay ayaana waxa ay gacmaha isu qabsadeen. Difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo soo xulista xuduudka Soomaaliland oo ku yaalla garoowga duleedkiisa. Madaxweyne Biixi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirho oo ah musharax madaxweyne xisbiga Wadani iyo xubno kale oo waxgarad ah oo ku lamaanaa ayaa waxa ay ku kulmeen. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay ka wada arrinsadeen qorshaha lagu wajahayo halganka waqtigan xaadirka ah Soomaaliland u bilaabmay iyo difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxana ay isla qaateen midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in aanu qorqortan lahayn, loona hurayo naf iyo maal wax kasta oo waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ku qaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa shacabka iyo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku dhiirigeliyey in ay halganka isu diyaariyaan, taasi oo ay waqtigan xaadirka ah shacabka Soomaalilandna si weyn u sugayeen madaxweynuhu in uu arrintaasi isagu hoggaamiyo. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo habeennimadii xalay hadlayna waxa uu sheegay in shacabku ay dirayska wada qaataan oo u diyaar garoobaan sidii ay u difaaci lahaayeen midnimada dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadajirkeeda. Ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna ku sugan fariisimo ka mid ah gobolka Sool waqtigan xaadirka ayaa waxa uu isu diyaarinayaa qorshayaal cusub, kuwaasi oo uu xirfadiisa iyo sidoo kale tababarka casriga ah ee uu haysto ku dabiqi doono. Guulaha sida degdega ah durba loo gaadhayna waxaa kow ka ah in midnimo la qaato oo siyaasaddii lagu kala taganaa dhulka la dhigo, iyo sida oo kale in la qaato qorshe lagu wada midaysan yahay, kaasi oo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka qalabka sidaaba ay ku geli doonaan halganka. Waxaana waqtigan xaadirka ah ay u ballansan yihiin 5 milyan oo Jamhuuriyadda Soomaaliland ilaashanaya in ay gaadhaan xuduudka Soomaaliland ee rasmiga ah, kaasi oo ku yaalla magaalada caasimadda oo ah maamul goboleedka Puntland ee garoowga duleedkeeda. Tallaabooyin isdaba joog ah ayaa ilaa iyo habeennimadii xalay ahayd la qaadayay, kuwaasi oo qorshaha militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ah. Waxaana waqtigan xaadirka ah dhegta loo taagayaa awoodda ciidan ee ay Soomaaliland haysato oo shacabkana lagu daray, oo weliba mucaaradka iyo muxaafidkuna ay gacmaha isu qabsadeen oo dhigeen siyaasaddii ay ku kala fogaayeen. Meelaha ay ku muquunin doonto iyo guulaha isdaba jooga ah ee uu martigelin doono ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland maalmaha fooda inagu soo haya. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo